السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هالكنوا تلفزيون كعالمي جاي يونيفرسال تي في حارون سنة دحين مقالدة لندن وحنو سو قارني سعدها نوكل خلقة نقبرة تينين إن هو ديني سو مرسينو وروحي نقصو قاري دلك جودي سي دبدي سوني آخر يانو قام محمد سعيد الصحاف قطب هذا وركانو كوجه هنا نوحة كمدة مسؤولين تمام الكوفر قلبيت سوماليا يا شيجين أي جانت كوسو دجان هوب أي لهاين إذا ماذا أورك الشباب saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka ciidan ay ka wadaan deegaanka hoosimada gobolka Baay. Abdirahmaan Abdishakur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimo ee waddanka Soomaaliya ayaa eedeen dusha kaga tuuray hay'adda nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir. Musharaxa ayaa sheegay in boorarkiisa ololaha doorashada laga fujiyay wadooyinka magaalada Muqdisho. magaalada jigjiga ayaa lagu qabtay xaflad qalin jabin oo ay ku qalin jabiyeen in ka badan 900 macallimiin ah oo ka mid noqonaya macallimiinta ka howlgala dhulka dawlad deegaanka madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Cabdi Maxamuud Umar ayaa ka mid ah ka qayb galayaashii xafladdaas magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay kaalinta haweenka ee ku aadan siyaasadda waddanka Soomaaliya ka qayb galayaasha kulanka ayaa ku eedeeyay odayaasha dhaqanka in aysan diyaar u ahayn meelmarinta 300% in haweenku ay ka mid noqdaan baarlamaanka waddanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Turkiga Bin Ali Yildirim ayaa sheegay in gabi ahaanba ay la wareegeen magaalooyinka ku yaala xuduudda wadamada Syria iyo Turkiga. Ciidamada dawladda dalka Turkiga ayaa gudaha u galay waddanka Syria 24-kii bishii tagtay August iyagoo weerar ku qaaday deegaanada ay ka talinayaan ciidamada ururka Islamic State. qodobadaas iyo qodobo kale oo dhameystiran ba hadii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan warkeena warkii oo fitsan aan ku bilaabay mas'uuliyiinta maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen hub ay lahaayeen ururka Al-Shabaab saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay howlgalo ballaaran ay ka wadaan deegaanka hoosimada gobolka Baay warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Muxuudeen Xusmeen iyadoo howlgalo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan deegaanada maamulka koonfur galbeed ayaa waxaa maamulka uu faafayeen ka bixiyay howlgal ciidamada gaarka ay ka fuliyeen deegaanka hoosimada magaalada Baydhabo oo shabaabku ay ku sugnayeen shir jaraa'id oo si wada jir ah u qabteen taliska ciidamada maamulka iyo wasiirka hubka dhigista iyo tababarada maleeshiyaadka ayaa waxa ay kaga hadleen howlgaladii u dambeeyay oo xarumo Al-Shabaab ay ku sugnayeen lagu qaaday isla markaana hub iyo qalab kale laga soo furtay kuwa awriyaasha loogu soo bandhigay magaalada Baydhabo tali xigeenka ciidanka gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isxaaq Arcase ayaa sheegay in weerar ay ku qaadeen deegaanka 20 jiro Shabaab hub iyo qalab kale ay kaga soo furteen wixii cadaw ka hayay ciid chaabka noos deegaanka 20 jiro oo dhibaatay uu ka aan atbileen in deegaankaas yimid horantan kambaliyeeye ciidamada garabsadahay kan kala aan tusaale ahaan tahay inkastoo diin laawyaal ku tirsan gudi goof meel busko jaran si la hawlo doona insha Allah taala ciidamada xog dalka Soomaaliyeed ciidamada booliska gaarka ah oo la fuliyeen si jaran wali waajibkaas iyo buka seenay iyo nimantum baagsadaan meel kasto ka jaran marka dhamaan shacabkan wali leen ka baaqay koonfur galbeed Soomaaliya iyo ciidamada isgarabsadaan si xog dalka Soomaaliyeed ciidamada dowlad koonfur galbeed Soomaaliya walaalaha ama solba iyo garabsiyaan si lunku kharijii nimantum cadawka diin laawyaalka oo umadta dalkii diinta ka duuleen maadaama ay nimantu islaamnimada rubaan ku sheegayaan islaamnimada hayna marka wali tusaale ahaata ee lanku uu ku leeyahay dadii lanka deegaankaas oo dhibaatay shacabka baad u baaday ee wali zakaawadkan ka dareen oo baad kale ro wasiirka hubka dhigista iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Eelay ayaa sheegay in maamulka uu xoojin doono dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab waxaana uu tilmaamay in ciidamada ay ku sii jeedaan deegaano kale oo shabaabku ay ku sugan yihiin ciidamadaas oo iska jira booliska dawladda Soomaaliya iyo Han Koonfur Galbeed ee ciidamada booliska gaarka ah ee sida gaarka inta uu barano operationada gaarka ah Han haato ay fuliyay ee qorshe uu wali hayay qorshe ka saabsanay oo maalmoon oo la daba teeginay lankun wali hayay lanka dhabaatay umadun oo deegaanadu aan dhahay saydhel oo 20 jir oo dhaatay oo dadka ka dhabay ciidamada booliska gaarka ah wali ha fuliyeena howlgal qorsheysanay cadawga meel uu ka sugnayay xarun hay oo dadka is masaakintay oo arladaas deegaw hoole dareerta wali isgarab socday saddexaybood
qayb oo cadawga meelo dhumaalaysaga ku weelow dadka ka baada walaa ka qarijiyow ee qayb jididka la ka furow ee qayb shacabka la ka wacyi geliyo waas dhin socdaan sadiida qaybad ba insha Allah reegi wado leelana ee aan ma hadsanin ee ragi kale ee operationka markii suurta galay ku bacda degdeganka gurmaday ciidamada ee operationka fuliy meelo yoona ka deeriyo dhamaantiyo oo in iska jira qayb badan oo shal duun yoona ma hadnagaana wali kale ma hadnagaane dadkii ee hoolun dhon hadiyaari oo ku shaqeeyay cadawga oo shacabka ka kunaay deegaanadaas oo ha ku shaqeeyay cadawgu in meel ku sugan yiino baad ku baaday ha sheegay oo aan ma hadnagaan wala kale aan ma hadnagaan baada saxafada ee geeka dhan tagnaayd sidii hoolun yahay fuliy fadhiyo dhan ma hadnagaan eedii eedii aan ma hadsintiin ee wala saqaasay ka ma hadnagay ee ragoo la fuliy howlgaladan waxay ku soo beegmayaan xilli waddanka Soomaaliya dhawaan loo diyaar garoobayo in doorasho ay ka dhacdo iyadoo xarumaha maamul goboleedada dalkana dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xagga amniga ay ka socdaan oo baydhabo ay ka mid tahay محدين حسين فارسل تي في مقالة بيد أبو عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي وكمد المشرحين تأو ترتامي جغدا مدحويني نمد يودن كالصوماليا ايا ايدين دوشا كغطوري هي ادن نبا تسوغد يا مامول كغوبل كبنادر مشرحا ايا شيغ ان بورر كيسا اولولاها دورشادا لغا فجيه ودوين كمقالة مقدشا واربحين رتاكو سابسان وحاين او صودري وريهين محمد علي وهليه رحمان عبد الشكور ورسامي او مشرح او تاغان حلك مدحوين نيمو ايا ايدين او سوجيدي اي دولد ده هوسا ايا هيا ده امانكا واحا اونا مشرح اكو ايدي اي انسو ورديسا اي شركة ده واحدة باعان وقود لجيان اسقوش يدا اي ودوين كا اي كفو جيان دوينا سوماليات ارين اهدياد مهمة او سوكررتي ارين تاسو لحريرتا ان هيا ادن بسوكيد ايو مامل كقبل كبنادر ايو رستاكو سميين بورر هيئادو آن هشيز قالنا إني كود جيان قيبك لدوان ومقالة مقدشو كسابسان وراكاسو مقعيقا يسور كيقا كود جنايين ورلاها كمبين كان قيبكا مكا اللحا دلني لبدي كمبنياشي آن هشيز قالني وحان نصو عداتي بايتان دار آن سميني إن هيئادة نبسوغيدة إيو مامركو قبل كبنادر أو عقابضو يسرستاك isoo istaag ku sameeyay arintaas ayada ah musharax abdirahmaan abdishakur ayaa baaq u jeediyay hay'adaha dawladda waxaan u baaqayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya madana xashaq maxamuud inuu arintaasi degdeg u soo farageliyo la hadlo gudoomiyaha gobolka banaadir iyo hay'adda nabadgudubba asagay hoostagaan asagay u shaqeeyaan ma aha hay'ad dhexdhexaad ah dawladeed si u dhaqmayaan marka la fiiriyo waxaan codsanayaa 48 saac gudahood in boorarkayga kuwa la dejiyana la celiyo kuwa la jeexayna laga daayo jeexitaanka iyo faduusha laga daayo waxaan kaloon ka codsanayna dadweynaha Soomaaliyeed iyo hay'adaha dawladda ee kala gidisan sida xeeradalinta iyo maxkamadda sare inay arintaas indhaha ku hayaan fursada xaq loogu diiday musharaxiinta kale looga hor imaanayo inay mumaarasayaan xaqooda doorasho iyo lahooda campaign dhinaca kale eedeymaha loo soo jeediyay dawladda hoose way ka gaabsatay inay ka jawaabto maxamed cali wehliye universal tv magaalada jigjiga ayaa lagu qabtay xaflad qalin jabin oo ay ku qalin jabiyeen in ka badan 900 oo macalin oo ka mid noqonaya macalimiinta ka howlgala dhulka dawlad deegaanka madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Cabdi Maxamuud Umar ayaa ka mid ahaa ka qaybgalayaashii xafladdaas warbixinta ku saabsan waxa magaalada jigjiga inooga soo diray wariyaha Xasan Cige qalin jabinta oo ka dhacday hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayaa waxa ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamed Umar madaxweyne ku xigeenka ah wasiirka waxbarashada mudane Mowlid Haayir Xasan golaha wasiirada maareeyaha kulliyada Dr. Cabdi Majid ardayda qalin jabinaysa iyo waalidintooda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamed Umar oo marti sharaf ku ah munaasabadan qalin jabinta ayaa bogaadinaya hambalyo u jeediyay macallimiinta qalin jabinaysa ee muddada soo waday waxbarashada si ay qayb uga noqdaan dadaalada lagu horumarinay waxbarashada deegaanka soo saaran متعلمين هيل كالكالا ونغضا اس بدل كحولي يكو سعودي ديغان كا وحا مر لباد يمرس دحاد بفرحاد اي اه انا المانتا هل كان الكلاس وقايب قلو حفلو دن آد كو قروح لبادن تاريخي اه استمر كان يكو قل انشميني يان باريال سغال بغل افرتن يا سغال باري او وحكا بدلي دونا قيد سعود كا ايو ورشاهن يكسين اي اه كامير دالين تا عمالا دقالا كا سوال لماذا islamar kaana waxa weeyaan kaalin la xal ka qaadan doona sidii aan u heli lahayn cudud waxbarata oo wax ku soo kordhisa geedi socodka balaadhan ee aan ku yigsanayno horumar waara oo soo noqosho lahayn
madaxweynaha dowladanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay macallimiinta qalin jabisa uu saaran yahay xil iyo waajibaad culus oo ku aadan tayeynta waxbarashada iyadoo loo baahan yahay in la raaco tixraacyada iyo nidaamyada kala duwan ee xukuumaddu ugu talagashay in lagu xaqiijiyo tayeynta waxbarashada. Maanta waa qalin jabiseen, balse laakiin xil iyo waajibaad ayaad qaateen bay ka dhigan tahay. xil iyo waajibaadkaas aad qaateen inay sidii loogu talagalay adiga soo baxdaan ayaa muhiim ah. Waxaa maanta aan isfaraynana ugu muhiimsan waxbaad soo barateen inaad waxbartaanna waa laidinka sugayaa, balse laakiin waxbarashada markii laga hadlayo tiirar bay leedahay. Tiirarkeeda waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa laba qodob weye. Labada qodob midi waxa weeyaan hard programka dhismihii hadduu noqdo, soft programkuna waa qualityga tayeynta waxbarashada, in waxbarashada la tayeeyo, in waxa weeyaan higsiga waxbarashada iyo yoolka la dhigtay in la gaadho waa mid maxaan ku raa marka kaalin lixaadle aad ka qaadanaysaan idinku. Intaa kadib ayaa waxaa halka lagu dhaariyey 949 bare ee kuliyadda ka qalinjabiyey. Ardaydii ugu dhibcaha sarreysay ayaa waxaa halka abaalmarne kala duwan ku guddoonsiiyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka waxbarashada mudane Mawlid Haayir, iyo maareeyaha kuliyadda macallimiinta Dr. Cabdimajiid Xuseen. Waxaan ku faraxsan yahay kaalintii aan maanta soo galay iyo macallimiintii kaalinta mataqaanaa na soo hogaamisay ee kaalinta maanta mataqaanaa garabkeena istaagtay. Waxaan ku xijiinsiinayaa inaan ballan qaado in aan meesha la ii diro ama tagayo in aan ardayda si fiican wax u baro, ay noqdaan arday aniga iga fiican oo meel sare wada gaarta. Waxaan imaaday gabadhan eedeed oo ahay farxaddeeda. Waxaan ku faraxsanahay dadaalka ay muujisay iyo maaragtay ii sheeg sida fiican ay wax u baratay. Maasha Allah, adinkana waan idiin hambalyeynayaa dowladda iyo xisbiga iyo dhammaan waan u hambalyeynayaa ardada qalin jabisay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta isugu timaada iyo ardayda dhammaan ardayda qalin jabinaysa. Waxaan ballan qaadaya inaan ardaydayda dalkayga iyo dadkaygaba inaan waxbar aad iyo aad u mahadsan yahay wariyaheena Xasan Cige oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Jigjiga. magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay kaalinta haweenka ku aadan siyaasadda waddanka Soomaaliya. ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ku eedeeyay odayaasha dhaqanka inaysan diyaar u ahayn meelmarinta 300% in haweenku ay ka mid noqdaan baarlamaanka waddanka Soomaaliya. warbixinta ku saabsan waxa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdullaahi Axmed Nuur. kulankan oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ururada u dooda xuquuqda haweenka. haweenka Soomaaliyeed ayaa muujiyey saluug ku aadan qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda dalka, waxaana intii uu socday kulanka ay haweenku sheegeen in kulamo ay la yeesheen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed qaarkood ay ku ogaadeen in weli aanan diyaar loo ahayn xaqiijinta doorka haweenka ee siyaasadda dalka. odayaasha iyo dadkii maxatrada aan aragnane badi way aqbaleen, laakiin meeshaan middal rabxay tahay aniga waxaan aaminsanahay 11 se u jirto oo 16 gabdho laga rabo, hal gabarna meesha in laga rabo. marka haddii dee lagahaa iyo dadka kasoo qaybgalayo doorashadana la ogol yahay 16 inay kasoo qaybgalaan, waa kwootadii 30 meel kasta ka socotaa. marka xisaabta dil isku celceli meesheeda imaanaysaa, waxaan codsanaynaa dowladda madasha inta fadhido in aan tan lagu ceeboobin, 30%-gan inaan lagu ceeboobin, haweenka ayaga ay gooni u noqoto, ayaga ay ku tartamaan, ayaga ay ku magacisiyaan. markii aan wada kulannay waxaa noo soo baxday inayna weli u diyaarsanayn odayaasha dhaqanka qoondada haweenka ee 300%. waxayna noo caddeeyeen in doorashadu ay tahay tartan, tartankaas oo rag iyo haween u furan, ciddi ku guulaysatana ay dee noqonayso xildhibaan, laakiin qoondadii haweenka meel ayaa la iska dhigay. alxamdulilaahi rabbil caalamiin, hadda waxaa bilaabanaya madashii ugu dambeysay ee qaranka. waxaan jecelnahay iyo guddigii mataqaanaa inaan doorashooyinka qaranka aan la sheergarayno arrintaas si go-aan rasmi ah oo lagu maaragtay reserve looga dhigaayo. wasiiradda haweenka ee xukuumadda Soomaaliya Zahra Maxamed Cali Samatar ayaa dhinaceeda sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in la fuliyo go'aamadii ka soo baxay ee shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran. hadda waxaa la taagan yahay guddiyadii hadday dhaheen annaga ma xaqiijin karno, odayaashiina ay dhaheen annaga ma xaqiijin karno, mana rabaan ba diyaar umaba ahaba inay ku soo daraan. guddiyadii la yirina way xaqiijinayaan, haddaysan xaqiijin jirin
وحقيجن أما كوتو قبلها محو أها إلكشن كان هذا دعي كرا كسو موقن كرا حبيراتي مجرو مضحد قرنك أيقا لقربا سيدي لو حقيجن لها مضحد قرنك أيقا أيا سميي سيدي إلكشن كان سيدو كدعي لها دورشدان أيقا أيا سميين سيدي كدعي لها يين. maantana madaxda qaranka ayaga looga fadhiya sidee ku xaqiijin lahaayeen 300% ee kootada gabdhaha ay lahaayeen ma aha mid odayada laga sugaay ma aha mid gudiyada doorashada laga sugaay ma aha mid cid kale laga sugaay dibadda kama iman baahi gudaha ka dhalatay waaye mas'uuliyadeedan madaxda qaranka iska leh abdullahi ahmed noor universal tv muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waddanka Soomaaliya ayaa deeq raashin gaarsiisay qaar kamida dadweynaha ku nool duleedka magaalada Muqdisho deeqda raashinka ayaa ka timid safaaradda dawladda Shiinaha ee ku taala waddanka Soomaaliya warbixinta ku saabsan waxa ay noo soo diray wariyaha Cabdi Aziz Ibrahim Okay dadka tabalaysan ay ku nool deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa deeq raashin iyo bacaha laga gala qabowga iyo qoraxda waxa gaarsiisay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya deeqda raashinka oo tankeedu gaarayo 75 tan oo raashin ah ayaa waxa soo dhiibtay safaaradda dawladda Shiinaha ee Soomaaliya waxaana gaarsiisay dadka ku nool deegaanka Garas Baaley wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya gudoomiyaha deegaanka Garas Baaley Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Sahro Cali Yuusuf oo ka mid ah waaxda samafalka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka warbixiyay deeqda raashinka ee la gaarsiiyay qoysaska ku nool deegaanka Garas Baaley ee duulaadka magaalada Muqdisho ahlu waxaan mahadcelinaynaa horti ilaahay mahadcelinaynaa saarin waxaan mahadcelinaynaa dawladda Shiinaha oo gargaar noo soo gaarsiisay waxay noo soo riibtay wasaaradda arrimaha gudaha anagana waxaan soo gaarsiisay wasaaradda arrimaha gudaha waxa loo keenay raashin isugu jira bariis bur sonkor iyo bacahan roobka laga galo ama qaxootiga isticmaalaan maanta dad waxa lagu qaybinayaa meesha degmada Garas Baaley lagu qaybinayaa waxaan mahad u celinaynaa safaaradda Shiinaha oo arintan suurtagelisay noona soo marsiisay shirkadda Nasser Training Company ma aha markii ugu horeeyay oo ay dawladda Shiinaha ama safaaradda Shiinuhu ay dalka keento waa markii labaad marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ambassador warsame iyo kuxigeenkiisa lu oo arintan suurtageliyay qoysaska ku nool deegaanka Garas Baaley ayaa isugu jira qoysas hore ugu soo barakacay gobolada dalka Soomaaliya iyo qoysas hore u deganaa deegaanka waxaana isugu jiraan qoysaska noloshooda ay aad ku hooseeyso iyo kuwa ka barakacay magaalada Muqdisho iyo kuwa ay soo barakiciyeen fatahaadaha abaaraha iyo dagaalada qaar ee ka dhacay dalka Soomaaliya deegaanka markii la gaarsiiyay deeqda raashinka dadka loo qaybiyay ayaa ku farxay waxaana ay ka mahadceliyeen deeqda raashinka oo ay soo gaarsiisay wasaaradda arrimaha gudaha isla markaana ay soo dhiibtay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya dad Soomaali oo walaalahood soo deeqeen dibka haya ay u soo maceeneen ay yihiin magac oo kor la ka dhigay ceebtooda la qariyay anuu umri aan ku cuno Allah sii intii soo maceentana dimbigo dibaadka Allah Allah dhaaf Cabdiraxiis Ibraahim Axmed Okay TV Universal magaalada Muqdisho magaalada Garoowe ayaa lagu qabtay shirka wada tashiga bulshada ee ku wajahan siyaasada maaraynta daaqa ka qaybgalayaasha shirka ayaa sheegay inay ka go'an tahay aruurinta fikradaha iyo wada tashi la xiriira siyaasada maaraynta daaqa warbixinta ku saabsan waxa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyaha Umar Maxamed Soomaane kulankan lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta dawladda Puntland waxa muhiimadiisa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu lafagurayay siyaasada maaraynta daaqa oo ay dhawaan dejisay wasaaradda deegaanka ee dawladda Puntland xubnaha muhiimka ah ee kulankan ka dhex muuqanayay waxa ka mid ah nabad doono wax garad dhalinyaro iyo agaasimada waxyidada wasaaradda deegaanka Puntland kuwaas oo isaga kala yimid dhammaanba gobolada Puntland agaasimaha waaxda daaqa iyo deegaanka Maryama Maxamed Axmed oo goor hore shirka ka hadashay waxay faahfaahin kooban ay ka bixisay muhiimadda uu kulankaasi leeyahay siyaasada maaraynta daaqa
وسياسات محيي أي سميسي وزارة الدجانكا حتى كهر واحد جرتي سياسات مارين تداقة أمرن جلنا مانجمنت هي وسميي بروفيسور محمد حسن بره لكن محيي ذي بعضي وقت كوبن أي أحد سياسات دان وحي كمد أحد سياسة بدن مشروع بدن أي وزارة الدجانكو أي هيك سنيسي إن أي سميسو سي أي أدر درجلي سو شقاين كا لائق مذي دنا لنا عمارينتا أما إلالينتا ديغان كينا بوتلان أغاي سيمها قود أي وزارة ديغان كبنتلان منا داهر دلمر أيار دان كيدا مهمة دا كولن كان كتل مانتا أغاشيها دبتا أي كسابسان مرحلة دا أوحي لغان مرأيو سياسة دا مارينتا داقا إنا كوضا تشنو aanu kooda aan ka falaaqoono waxyaalaha badan oo waxa dhici karta siyaasadda markii la qoray ilaa hadda in wax badan oo inay dhulka ku soo biireen sida ogtihiin maalin walba dhulku dadba dad cusub ayaa ku soo biirma ama kasoo qaxeen gobolada saaska ama kasoo qaxeen Yemen dad cusub oo maaragtay dhaqamo kala wata ama fikirka ama waxa meesha ka jira aan la socon ayaa maalin walba ku soo biira wadanka si maaragtay waxa soo dhan baahiyaha jira dhan loo daboolo waxa muhiim ah in aan maaragtay aamniska soo saarno wixii maaragtay dhibaato ah hayeeshay xubnaha ka dhex muuqaraya shirkani ayaa dhuuxi doona faa'iidooyin dhowr ah oo ku saabsan ilaalinta daaqa iyo deegaanka iyadoo aysan ahayn markii ugu horeysay ee sidan oo kale wasaaradda deegaanka Puntland shir ku saabsan arrimaha deegaanka ay ku qabato magaalada Garoowe Umar Maxamed Soomane Universal TV Garoowe ururka Alpha Trust ayaa ku guuleystay qodista ceelal biyo laga qoday deegaanka ka tirsan gobolka Awdal dadweynaha ku nool deegaankaas ayaa sheegay in ay safri jireen saacado si ay u helaan biyo warbixinta ku saabsan waxaa booramay inooga soo diray wariyaha Cabdi Aziz Ibrahim Abdullahi iyinta iyo xubnaha ururka Alpha Trust oo dantooda gaarka ka doorbiday danta guud iyo wadeegida dadka jilicsan iyo kaalmaynta inta ay hayntoodu yar tahay ayaa waxay si weyn uga qayb qaateen samata bixinta dadka ayaa baaruhu ku habsadeen deegaanada gobolada galbeedka Soomaaliland waxana safar shaqo oo gurmad ah ku yimid deegaanadani gudoomiyaha ururka Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye iyo gaasimaha ururkaasi Mudane Cabdisalaan Muumin waxay qayb muhiim ah ka qaateen taageerada dadka jilicsan iyagoo taakulo kala duwan u fidiyay dadka deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal gaar ahaan inta ku haboon in la taakuleeyo mas'uuliyiinta ururka Alpha Trust ayaa safka hore calanka u siday ururadii waqtigaas gurmadka u fidiyay dadka ayaa baaruhu saameeyeen waxana si mugla uga qayb qaateen beero qodalka iyo waliba qaybinta bacaha roobka laga isticmaalo xilliyada roobabka iyo dabayluhu ay jireen isla waqtigaas waxay ka dhagax dhigeen mas'uuliyiinta ururka Alpha Trust deegaanka Dareey Macaane ee bariga magaalada Boorama ceelbiyood baahi xoogan ay u qabeen dadka iyo dunyada deegaankaasi dadweynaha deegaanka Dareey Macaane ee bariga magaalada Boorama ayaa ka mahadceliyay ceelbiyood deegaankaas ay ka hirgeliyeen mas'uuliyiinta ururka Alpha Trust waxaana ay la weyn uga bariyeen dadweynaha deegaanka mas'uuliyiinta ururka Alpha Trust iyo cid kasto gacan ka siisayba in la weyn miisaanka xasanaadka ugu daro hirgelinta ceelbiyoodka deegaankani waxana kamid ah hadalladoodii saada xafadan waa bilow maalintii ay noo yimaadeen baahi fara badan maanu sheegnayo ba gacantooda ku arkeen imikana waxaan u gudbinaynaa arintan waa calaamad waa bagaraysa ciilka ugu horeeyay waxa xoolaha ka cabay dadka imanaya iyo dadka jooga hadda way naga la socdayna arkeena waxaas waa baahi umada keenaysay inta maanta aad noo keenteen 100% baan idin ku mahadnaqayna aad 100% ayaan idin ku mahadnaqayna magaraysa way naga arkay xoolaha ka cabay caruurta yaryar ee ka cabaysa deeshada ciilkaasi meesha kama qondeen maalintii aan ku idin keenay eed magaraysa dhagax dhigayseen gaga cabay ahayd maatana biyaha saa magaraysa laga dulo magaraysa cidul bay ka dulacday soo shimbiri baa ka cabaya xooliba dee ka cabaya wax kasto nacfo la keeno madoon dhanba ku itifacsanays dad iyo xoolaba ka bacdi taa iyo tu lamid oo ka fiicana ilaahay iyo walaalaha iyagaana soo caguyay baan ka rajaynaynaa haddii ilaahay laga sadaa qurux badan ee maanta lana noogu soo gurmaday iyo tu ka sii fiicano baahideeda ayaa loo baahnaa waxa kale waxa deelo inaad ugu mahadnaqayna walaalaha iyaga dee iyaguna noo hawlgalay ee wax noo keenay ee haddana ilaahda maanta baahideenna haysay iyo biyo la'aanteenna haysay iyo haddana ilaahda maanta aan ku baahi baxnay iyo iyaguna mahadle waan ugu mahadnaqaynaa inamada iyada haddana ilaahda maanta noo hawlgalay iyo hay'adda haddana Alpha Trust
دعاءهم بان هدال رايدين لبلابينا حان إلهي كرجينينا إنو النقضو مد سيجرة أو مدو أي كفايدو أو أي حولو كفايدان أو قرانتو كأو عيد كستو وحكستو أو كا ألقا كهلا بيا أي كفايدستان مسؤولين تي ألف ترايسنا مالين تي ألقنا يمادين وحي أركين أو يكمركعين إنه داد كان يوباهين عيلاشن مالين تي داقا حديقين وحي كمركعين إن البلوب باهين يهي أو باهي دا سجرتو أنو روحان لين هاي هادي آد بادو مهسنتين وحي لايك رجيني يا إنه مقوتان كوان نالا شقيا أو شقا دا هالكاكا سيوضا أو آنين نقون كي يوغو هرية أوغونا دنبي عبد العسيس إبراهيم عبد الله تلفشن كا يونيفرسال مقالة دبورة ما maamulka degmada kaxda ee gobolka banaadir ayaa kulan la yeeshay wasiirka dawladda xafiiska raisul wasaaraha dawladda Soomaaliya iyo masuuliyiin kale kulanka ayaa lagaga hadlay horumarinta adeegyada bulshada ee degmadaas warbixinta ku saabsan wax muqdisho inooga soo diray wariyaha Zakaria Maxamuud qashada wasiirka dawladda xafiiska raisul wasaaraha uu maanta ku tagay degmada kaxda ayaa ahaa ulajeedkeed inuu dhagax dhigo isbitaal cusub oo lagu adeegi doono bulshada ku dhaqan degmada kaxda iyo inuu gudoonsiiyo qalab isboorti oo lagu talagalay ciyaartooyda degmada maadaama dhawaan muqdisho ay ka furmi doonaan ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir maamulka degmada iyo shacabka ayaa ku soo dhaweeyay degmada waxana intaas ka dib warbaahinta la hadlay nabadoon Cabdullaahi Haashi oo ka mid ah nabadoonada ku nool magaalada muqdisho iyo gudoomiyaha degmada kaxda mudane Maxamed Ismaaciil hawla loo baahan yahay oo ah xagga horumarinta deegaanka iyo dadka ayay la ogyay la socdaan waxayna ino wadaan sida aanu maagto ognahay waxay wadaan isboortiga dhirigelin oo dharkii isboortiga dhalinyarada oo way hadda bicihi iyo gacanta lagu gelin doona halkan lagu gudoonsiin doono iyo waxay wadaan oo kale isbitaal oon hadda ka hor naloo dhisin degmadu ayna lahayn isbitaal waxaan ilaahay baa ku mahadsan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kaalmada sharafta leh ee uu soo gaarsiiyay wasiir Cabdiraxmaan iyo Janan Cawle oo isugu jirta laba qaybood oo midna mid hadii degdeg ah u baahanahay midna midii laf dhabarta ah oo hadda la ino sheegay oo mustaqbalka la ino sheegay inay isbitaal uu ino wado xaqiiqdii wuxuu ino wado qaymaha iyo qaayaha ay wasiirku isaga ino sheegi doona waqtiga oo gaaban awgiis ugu dambeyn waxa soo gabagabeeyay wasiir dawladda xafiiska raisul wasaaraha Cabdiraxmaan Dheere oo ballanqaad kale u sameeyay shacabka ku dhool degmada kaxda dawagtiin kamaana daalin inaan markastayda garab taaganahay dhibaato kasta ama shay kasta oo muhiim ah ama horumar kasta oo degmadu leedahay inaan ka qayb qaadano shalay degmadan markaan bilaawaynay dhismamaysa lahayn iyadoo eber meeshan banaanta wax ka dhisnay ururka haweenkan garab qabanay oo hadda hool weyn oo la dhisay maalin hore aad runtii gacan uga siinay degmada markay gubatay waa ogtihiin gacan weyn ayaan ka geysanay maantay isboortigii waa dhiirigelinaynaa oo ku saabsan runtii isdhexgalka arrimaha bulshada oo muhiim u ah cunsurkaasi in bulshada Soomaaliyeed colaado iyo dhibaato badan oo soo rogaadiyay kadib inay maanta isdhex galaan kooxda degmada kaxda oo aniga aan taageero weyn runtii u ahay waxaan maanta goostay inaan dhiirigeliyo oo qalabkii iyo ciyaaraha ay ku ciyaari lahaayeen inaan maaragtay gudoonsiiyo intaa kadibna waxaan u ballanqaadayaa hortiina hadday guusha keenaan guushaas waxaan keeni doonaa insha allahu tacaala wax weyn oo abaalmarin ay ku farxaan waa ballanqaadayaa hadday guusha noo keenaan aan maaragtay wax ku farxaan keeni doono waxaan kaloona iyadana insha allahu tacaala hawlgelin doonaa ama ka samayn doonaa isbitaal weyn oo hooyadii dhallaanka ah ayaan maanta iyadana agaasimihii wasaaradda caafimaadka nala socda oo isagana dhagax dhigi doona haddii la yiraahdo isbitaal weyn oo caafimaadka degmada kaxda ayaa sameynaysay bilooyinkii ugu dambeeyay horumar dhanka waxbarashada caafimaadka iyo ganacsiga taasoo ah waxa ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka Zakari Maxamuud Universal TV Muqdisho degmada afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay khilaafka la xiriira dhulka beeraha ee degmadaas guddiga khilaafaadka beeraleyda ayaa sheegay inay ku guuleysteen xalinta khilaafaadyo jiray warbixinta ku saabsan waxa afgooye nooga soo diray wariyaha Cabdi Wali Cali online
kulankan uu soo qaban qaabiyey madaxa xafiiska samafalka gobolka shabeellada hoose ee mudane cabdullaahi maxamuud magan islamar ahaantaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada afgooye oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada afgooye cabdinaasir caalim iyo taliyaha saliga bariiska degmada afgooye iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga khilaafaadka beeleyda gobolka shabeellada ayaa waxa uu ahaa mid lagu gorfeynayay khilaafaadka beesoola laabtay ee ku aadan dhulbeeleedka degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose iyadoo oona guddiga khilaafaadka beeleyda ee maamulka degmada afgooye ay ku guuleysteen in ay u kala wareejiyaan dhulbeereed qaar ka mid ah beeleyda gobolka shabeellada hoose sida uu sharaxayo cabdullaahi maxamuud magan. waxaa maanta sharaf weyn noo ah in ay nagala soo qayb galaan guddoomiyaha degmada afgooye ku-xigeenadiisa taliyaha saldhigga degmada guddiga beeraleyda oda dhaqameedyo iyo bulshada inteeda kaleba xaflad lagu maamuusayay beer ku taalla agagaarka degmada afgooye oo uu iska lahaa jeneraal cabdiraxmaan cabdi xuseen horeyna ugu hayay cabdiladiif maxamed saalax laguna ballamay markii la cabiray kabacdi in loo qiimeeyo geed mireedka ku yaalla geed miroodkaas oo lagu qiimeeyey lacaga 11,000 oo dollar lagu qiimeeyey ayaa maanta waxaan joognaa gebagabadeedii uu igu wareejinaya beertii guddiga iyo maamulkuna ay goobjoog ka yihiin. waxaan rabaa in aan ku wareejiyo maxfalka dhexdiisa guddoomiyaha guddiga khilaafaadka nuur salaad kulane. si wadajira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha degmada afgooye cabdinaasir caalim iyo taliyaha saldhigga biliiska degmada afgooye dhamme amiin maxamed oo sheegay in haatan wixii ka bilowday si wadajir ay u wada shaqayn doonaan guddiga beeraleyda degmada afgooye si looga baaqsado khilaafaadka ku aadan dhulbeereedka oo soo kala dhexgala beeraleyda degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose. xaqiiqdii waan soo dhaweynaynaa, waxaan mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa guddiga beeraleyda oo in badan run ahaantii gacan inaga siiya xalinta khilaafaadka iyo isqaqabsiyada iyadoo wax dhibaato aanan ka dhalanin. waataa labada walaal ay qanacsan yihiin maanta ay ku kala wareegayaan milkiyadii beertii sharafta leh oo walaalkiisa ugu wareejiyna run ahaantii waan soo dhaweynaynaa. mahadaasna waxaa iska leh alleh suma waxaan u mahadcelinaynaa guddiga xalinta khilaafaadka beeraleyda oo dhabarka u ritay guddiga beeraleyda beeraley badanaa xaliyaan beeraley badanaa waa arrintooda oo isqabsigooda badan ay ka qabteen beeraleyda waxay leeyihin guddoomiyeen guddiga khilaafaad tan hadda maanta aada u jeedin lay ma aha wax badan kale ay xaliyaana jira haddii dadka isqabsadaan beerta waxay leedahay soo hidin dadka kulli wax badan ay ka qabteen degmada hadda ammaankood aada u wanaagsan yahay wax dhibaatee kama jiraan kulli marar meelo badan ay wax ka dhawaajin laakiin jidkaan dheer oo daafeed oo sibaarooyin marmarna ay dadka lagu dhaca waa jirta. si kastaba beeraleyda degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose ayaa iyagu waxaa inta badan dhibaatooyin ay kala kulmaan jidkooyooyin yaalla wadooyinka waaweyn ee degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose. cabdiweli cali online tv ga universal gobolka shabeellada hoose. daawadayaal weli halka aad nagala socotaan waa telefishinka universal xarunteena dhexe magaalada london. war degdeg oo iminka naga soo gaaray magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya ay maanta ku dhawaaqday inay si ku meel gaara ay u joojisay duulimaadyada qaadka ay ka imaan jiray ama ka tegi jiray waddanka kenya ee tegi jiray gudaha waddanka soomaaliya iyadoo laga bilaabo maalinta berita ee 6da bisha sebtembar ay bilaaban doonto joojinta duulimaadyada qaadka. warbixintaas oo dhammaystiran ayaa inoo soo socota haddii eebeedmo, balse qadar aan ka hormaro bal markaana magaalada qardho. hay-adda biyaha u qaabilsan maamul dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaa dhagax dhigtay ceelal biyo oo laga qodaya deegaana hoos yimaada maamulka puntland. hirgelinta qodista ceelasha biyaha ayaa waxaa gacan ka geystay hay-ada kala gedisan. warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada qardho inooga soo dirtay wariyaheena nimco xasan bakaaw. biyoodka riiga oo laga dhagax dhigay kala dhac oo ka tirsan degmada dhahar ee gobolka hayland ayaa waxaa fulinaya hay-adda biyaha u qaabilsan puntland ee baaseweyn iyo hay-adda islaamic reliif, waxaana ceelkan uu ka mid yahay ceelal dhowr ah oo dowladda puntland ku horumarinayso biyaha loogana hortegayo biyoyarida soo wajahda bulshada reer puntland, gaar ahaan reer guuraaga xoolo dhaqatada ah.
koox dhagax dhigan ceelka ayaa waxaa kulan ku dhawaad saacad socday wada qaatay maamulka kala dhac, maamulka degmada dhahaar iyo mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda baasiweyn iyo reliif. Kulankaasoo u badnaa sidii laysaga kaashan lahaa ceelkan. Intaasi kadib ayaa waxaa loo gudbay goobtii laga qodi lahaa ceelka oo uu markaasi taagnaa riigii qodi lahaa. Waxaana halkaasi dhagax dhiga kadib ka hadlay duqa degmada dhahar Mustafa Cabdi Aadan, kaasoo sheegay inay dareemayaan farxad maadaama laga bixi doono baahidii biyo la'aaneed ee deegaankaasi ka jirtay. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan wada dhagax dhigno ceelkan. Guddoomiyaha hay-adda baasaweyn iyo Islaamic Relief hay-adda baasaweyn bahwadaagta iyo Islaamic Relief aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaanu maanta dhagax wada dhigno ceel ay kala yeelan doonto kala dhac magaalada kala dhac. Maxamed Cali Salaad, guddoomiyaha hay-adda baasaweyn, ayaa isna sheegay inuu ceelkan ka mid yahay ceelal dhowr ah oo dowladda kaga gaashaamanayso biyo la'aanta iyo abaaraha soo noqnoqda. Waxaa maanta farxad inoo wada ah inaynu halkan furayno ceelkii kala dhacda oo ka mid ah ceelashii tirada badnaa oo dowladda Puntland ugu talagashay in la gaarsiiyo dhammaan gobollada Puntland, iyada oo la fiirinayo baahida meesha ay jirto iyo meelaha meesha ay ka macnii baahida biyo ay ku badan tahay, dadka iyo xooluhuba ku ooman yihiin, ayaa waxaa nasiib u yeeshay kala dhacda in laga qodo ceelkii sideedaad iyadoo loo soo horumariyey. Sababta markii la arkay dhibaatooyinka gaar ahaaneed ee ka jira deegaankan iyo sida ma garanaysaa dadka iyo xooluhuba ugu ooman yihiin, ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelal tiro badan oo meelo mashaariic kala duwan oo meelo kala fara badan ka kala yimid. Mashruucan waa mashruuc ay fulinayso hay-adda baasweyn iyo hay-adda Islamic Relief, waxaana deeqdan bixiyey nin sacuudi ah oo ku soo wareejiyey bangiga Islaamka, waxaana deeqdan ugu talagalay in la gaarsiiyo biyo lagu gaarsiiyo dadka Soomaalida ah. Mas-uuliyaddii dowladda sareed waxa weeye deeqdaasi inaanay fashilmin, hantidaasi inaysan lumin, meeshii loogu talagalay inay ku baxdo, dadka in biyo la gaarsiiyo siday u kala baahi badan yihiin si cadaalad wax loogu qaybiyo. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyaddii dowladnimo ee sareed dowladda Puntland. Sidaasaana ma garanaysaa haddii alla yidhaahdo hawshaasi ay u dhacday. Dowladda Puntland ayaa tiro ceelal biyood riig ah ka qoday deegaano kala duwan, iyadoo ay weli ay qorsheysan yihiin kuwo kale. Waxaana muddooyinkanba ay waday qorshayaal lagaga gaashaamanayo abaaraha iyo biyo la'aanaha soo wajaha bulshada reer Puntland. Nimca Xasan Bakaal, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Qardho. Way hay daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda dalka Soomaaliya ay maanta ku dhawaaqday inay si kumeel gaar ah ay u joojinayso duulimaadyada qaadka ee tegi jiray gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo duulimaadyadaasna ay ka tegi jireen waddanka Kenya laga bilaabo maalinta Birita ayuu taariikhdu ay ku beegantahay 6da bisha Sebtembar. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay mamnuucayso diyaaradihii qaadka geen jiray gudaha waddanka Soomaaliya ee ka qaadi jiray waddanka Kenya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Axmed Jaamac, ayaa sheegay in go'aankan loo qaatay duruufo jira oo uusan markaas uusan shaacin. Wararkaanu naga soo gaaray studiyaheena magaalada Muqdisho ee TV Universal uu ku leeyahay ayaa sidoo kale waxay warar ku sheegeen in wasiirka waxa kale uu sheegay ay tahay in arrintan ay tahay mid ku meel gaar ah. Waxaana wasiirka mar la weydiiyey inay xiriir la leedahay joojinta qaadka shir madaxeedka Igati, in kale ayuu kaga ku tilmaamay inay tahay waxba kama jiraan. Isagoo xusay in go'aankan uu saameynayo dhammaan magaalooyinka iyo gobollada kala gedisan ee gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ciddii ku xadgudubta laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Wararka kale naga soo gaaray studiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in arrintan lala xiriirinayo, ama wararka qaarkood bay sheegeen in lala xiriirinayo arrimaha xagga amniga, iyadoo 10ka bishan Sebtembar lagu waday in magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya uu ka dhaco shir madaxeedka madaxda ka tirsan urur dowlad goboleedka IGAD. Wararka kale naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa iyaguna sheegaya in sidoo kale lagu waday in maalmaha fudayn ugu soo haya la joojiyo dhammaan duulimaadyada rayidka ee ka dega garoonka diyaaradaha Aadan Cadze ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay dowladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdu ay ku adkaysay, islamarkaana qaasatan wasiirku uu sheegay in laga bilaabo maalinta Birita oo ay bisha ku beegantahay 6da bisha Sebtembar la dhaqangelin doono in si ku meel gaar ah loo joojinayo duulimaadyada qaadka ay ka tegi jiray waddanka Kenya isla markaana tegi jiray gudaha waddanka Soomaaliya. Waxay warar arrintan ku saabsan hadii aad beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.
magaalada berbera ayaa lagu qabtay xaflad qalin jabin oo ay ka qayb galeen masuuliyiin ka tirsan somaliland xafladdaas ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa arday iyo waalidiin warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada berbera inooga soo diray wariyaheena yaasiin jaamac cali ardaydan ayaa noqonaysa kuwii ugu horreeyay ka qalinjabiya dugsiga sare ee mujaahid lixle ee ku yaalla degmada gooda weyn waxaanay tiradoodu dhammayd 12 arday dhammaantoodna waxaa heerka jaamacadeed u ballanqaaday inuu dhammaystiri doonaan xukuumadda somaliland hay-adaha kala duwan ee munaasabaddaasi ka soo qayb galay xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada heer qaran iyo heer gobol wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda somaliland mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera ardayda dugsiyada kala duwan ee degmadaasi iyo waalidiintooda waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey maamulaha iskuulkaasi iyo weliba isuduwaha waxbarashada ee gobolka saaxil oo si weyn ay dadka deegaankaasi u ammaaneen inay ardaydaasi hesho deeq waxbarasho oo bilaasha in badan bay usoo dhabaradeegeen oo dee waxaana xaaladoodu waxay waa degaanka beerahaasi qaartood ka imada qaar bada 8 sannadood iyo 4 sannadood ba 7 kilomitr soo lugeynay intii ka dambaysay dowladdu dadaal bay samaysay waxaa la yidhi qofkana libinta uu leeyahay lama xistiyo dowladda hadda jirtaa waxay ka suuragelisay mashruuca weyn ee dugsiga sare iyadaa hirgelisay markaan usoo noqdo gobolka isuduwaha gobolka hadda joogaa muddada 3 sannadood hadda maamulaha ka ahaa dugsiga sare gacan qabad weyn buu isagoo gobolkaba nin active oo firfircoon uu yahay annaga si gaara ayuu noo maqlaa mid yariyo mid weynba sida ay iskuulkooda u qaabi lahaayeen waxa weeyaan taabgal ku yimaadeen 10 arday halkan dadaal badan bay ku yimaadeen wasaaradda leerinka ay lahayd annagu agabka iyo resourceka iyo dhismahaanu keenay haddii macalinka halkan jooga $100 buu qaataa uunu siinaynay qaarkoodna waa bilaamshaa communitygu waxay siinayeen macalinka $300 oo kuwa secondariga ah awar waxa laga soo qalan jabin jiray uun magaalada berbera iyo degmada sheekhuun baa laga soo qalan jabin jiray maanta waxa ay igu soo biirtay intaan xilka hayay go'da intaasi kadibna mas-uuliyiinta xafladdan ka soo qayb galay ayaa si weyn u dhiirigeliyey waxbarashada iyagoo u ballan qaaday dhammaan ardaydaasi inay u dhammaystiri doonaan waxbarashadooda jaamacadeed aynu waxbaranno oo ummad waxbarata aynu noqonno dunida wax ay cid aynu u baahanayna ma jirto caawimo aynu u baahanayna ma jirto inaynu u baahannay iska daaye innagaa wax caawinayna anagu itoobiya iyo addisababa iyo jabuuti iyo meelaha kale waxaan idin ka helno markaanu tacliinta sarada kaashanno haddii aynu anaga agaasimahayo guud iyo guddoomiyaha qorbajoog waanu isku dayi doonaa inaanu samayno wa yaasiin jaamac cali telefishinka caalamiga universal tv magaalada aad si aad u mahadsan yahay yaasiin jaamac cali oo warbixintaas inooga soo dira magaalada berbera war kaloo degdega oo iminka naga soo gaaray magaalada hargeysa ayaa sheegaya in magaalada dubai ay heshiis ku kala saxiixdeen somaliland iyo weliba shirkadda dp world iyadoo heshiiskaasna uu la xiriiro maalgashiga dekedda magaalada berbera warkaan oo iminka naga soo gaaray magaalada hargeysa waxaa inoo soo diray wariyaheena mukhtaar ismaaciil cali maalmihii u dambeeyey magaalada dubai ee dalka isku taga imaaraadka carabta u joogay saxiixidda gabagabada heshiiska maalgashi ee xukuumadda somalilan iyo shirkadda dp wall ay wadagelayaan uguddiga heshiiskaasi ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan saylici iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ucid faysal cali waraabe waxaana maanta heshiiskaasi si rasmiya u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan dr sacad cali shire iyo guddoomiyaha shirkadda dubai port world suldaan axmed bin suleymaan waxaana halkaasi hadalle ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan dr sacad cali shire waxaanu sheegay inay maanta somalilan u tahay guul taariikhiya shacabka reer somalilanna ay ka faa'iidi doonaan horumarinta lagu samaynayo dekedooda magaalada berbera in which we are laying the foundation for a partnership which will expand the capacity of the port of Berbera. guddoomiyaha shirkadda dubai port world suldaan axmed bin suleymaan oo isna halkaasi dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inay maanta tahay maalin taariikhiya isagoo sheegayna inuu ku faraxsan yahay inuu arko shacabka somalilan iyo xukuumaddooda oo danaynaya sidii ay horumar u samayn lahaayeen of a major economic impact
in both countries. This milestone that we're signing today is going to set the way forward for a new phase of Somaliland. The gate for trade is the port. Mukhtar Ismail Ali, Television Universal, Hargeisa. Way hay daawadayaal bal markaana ku soo dhawaada warkii wararkii caalamka. Ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga Bin Ali Yildirim ayaa sheegay in gabi ahaan bay la wareegeen magaalooyinka ku yaala xuduudda wadamada Syria iyo Turkiga. Ciidamada dawladda dalka Turkiga ayaa gudaha dalka Syria galay 24kii bishii tagtay August, iyagoo weerar ku qaaday deegaanada ay ka taliyaan ciidamada ururka Islamic State. Wararka ka imaanaya magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga ayaa sheegaya in mas'uuliyiinta ugu sarreysa waddankaas ay ka go'an tahay sidii hadalka u dhigeen in ay baabi'in doonaan ciidamada ururka Islamic State, qaas ahaan magaalooyinka iyo deegaanada xuduudda la leh waddanka Turkiga. Ra'iisul wasaaraha waddankaas Bin Ali Yildirim oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku guuleysteen muddo saacado ah inay ka saaraan ciidamada ururka Islamic State deegaanada iyo gobollada ay xuduudda la leeyihiin. Xuduudda ka dhexaysa wadamada Turkiga iyo Syria ayaa gaaraysa 91 kilometer, kamida xuduudaha ugu dhaadheer caalamka markay timaado, isla markaana ay ku sida uu sheegay ra'iisul wasaaruhu ay ka go'an tahay inay ka sifeeyaan wuxuu ku tilmaamay argagixisada caadeysatay inay la beegsadaan qaraxyada bulshada iyo dadweynaha ku nool gudaha waddanka Syria. Sidaasi lamida madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa isaguna la hadlaya kumanaan kumida taageerayaashiisa uu kula hadlay magaalooyin kale gedisan sida magaalooyinka Istanbul iyo Ankara, waxa uu sheegay inay ka go'an tahay dowladda uu hogaaminayo inay ka taqalusaan waxa uu ugu magacaabay ama uu ugu yeeray argagixisada. Isagoo sidoo kale sheegay in argagixisada ururka Islamic State waa sidoo hadalka u dhiga madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan in ay cadaysteen inay ka fuliyaan qaraxyo kala gedisan magaalooyinka waaweyn ee gudaha waddanka Turkiga sida magaalooyinka Ankara ee caasimada waddankaas iyo magaalada Istanbul. Sidaasi lamid ah hay-adaha amniga ee waddanka Turkiga ayaa iyaguna sheegay inay waqti gelinayaan sidii ay u qabsan lahaayeen gobollada waaweyn ee u dhow xuduudda waddanka Turkiga, ayna kaga tali lahaayeen gobolladaas si ay meesha kaga saaraan ciidamada ururka Islamic State. Horaantii bishii sanadkan, bishii January iyo bilihii kale kala gedisnaa, ayaa waxaa dhacay qaraxyo kala duwan oo ka dhacay magaalooyin kala gedisan oo gudaha waddanka Turkiga, guud ahaana lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen ciidamada go'doomay ee Kurdishka iyo weliba kuwa ururka Islamic State ee ka dagaalama gudaha waddanka Syria. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa in badan ku celceliyay in dowladdiisu ay awoodda saarayso sidii amni loogu soo dabaali lahaa xuduudda waddanka Syria uu la leeyahay waddanka Turkiga, oo dhowaanahan ay ka jireen dagaalo ba'an u dhexeeya ciidamada dowladda dalka Turkiga oo taageeraya qaar ka mid a kooxaha mucaaradka ee ka dhanka dowladda madaxweyne Bashar al Asad, isla markaana sidoo kale ka dhanka ciidamada ururka Islamic State. daawadayaal, wixii warar oo ku saabsan hadba dagaalka ka socda xuduudda waddanka Syria iyo Turkiga haddii eebiidmo waxaad ku daawan doontaan wararkeenna dambe. Way hay daawadayaal, war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa dabadiisa uuna aqrinaya anigu waa Maxamed Saciid Saxaafi ayaa intaa inooga idil. Gudahan bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studio hayna magaalada ta London oo isku duuban, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtiin. Sidaasiyu nabadgelyo.